wasiirku wuxuu dhahay ilaasha kale ay idaacada ka dhahay xisbiyadu waxay rabaan buu dhahay in ay maalin kasta qarax ka dhaco magaalada. arrintaas waa malkadac waa mas-uuliyad darro. waxaan ka codsanaynaa wasiirku in uu arrintaas ka noqdo cudurdaarna ka bixiyo, sababtoo ah xisbiyadu ma ogola waddankan inuu qarax ka dhaco, ma ogola in amniga ummadda wax loo dhimo, ma ogola in magaaladani ama waddanka dhanba uu qof soomaaliya ku dhinto dulmi dhooyo. haddii marka doodiisu ay ka gashay, waxaan leenahay ha ka noqdo arrintaas cudurdaarna ka bixiyo. ma aqbali karayna arrintaas inuu tilmaamo dad raba inay maalin kasta qarax ka dhaco magaalada. dhibaatada amnigu waa la socota, waa run, waa in laga diyaar garoobaa amni darraa dhici doonta haddii constitutional crisis imaado, hadduu power vacuum imaado halkaas.